waxaan doonayaa inaan yara taabto oo kale oon ku daraya, waxaa iska jirtaa boolisku halka uu ciidamada qaranka ama qarankeenna tiirka uu kaga jiro, cid waliba way taqaanaa halkana laga sharaxi maayo. Abniga arrimaha gudaha ee lagu hurdo, ee lagu jiifo, awoodda Ilaahay marka laga yimaado, booliskaa gacanta ku haya oo mas-uul ka ah oo had iyo habeen u taagan siduu dadkiisu nabad ugu seexan lahaa. Meelay fadliga Ilaahay ka sakow, shalay wax ahayd oo dohraad ahayd oo gobolladeenoo dhan ka dhacaysay in aynu ka seexan weyne dhallinyaro kooxo iska soo horjeeda, aynu ka seexan weyne, aynu ka fadhiisan weyne hooyooyinka ay ka shaqo tagi kari waayeen, hooyo waliba wadnaheedu garaan waaye iyo waalid kasta, qofkiisii miyaa la dilaya mise waxba soo dilaya? Abnigeenna guudna khalkhal gelin jiray. Waxaa shalay ahayd in harka cad habeenkii daayo meel walba hooyada suuqa gelaysa ee qudradda yar soo iibsanaysa moobilka lagala cararayay, lacagteeda seeta laga qaadayay, tuugtii ay soo taagnaydo maaragtay la mari kari waaye harka cad wadada. Waxaa shalay ahayd suuqyadeenna waaweyn caruurtii xabaglayaasha ahayd weliba ajaanib u badan oo habliyo ragba leh inay suuqeenna harka cad iyagoo xabagta cabaya ay dhacdhici jireen. Sijaanaca weyn baa ka mid ahaa, dooxan bridgeka weyne hargeysa hal wanaag baa ka mid ahaa, shaqaalaha hortiisa ka mid meel gobollada Soomaaliland dhinacan kaasa meeday wixii yaa kaxeeyey, yaa kaxeeyey. Waxaa shalay ahayd khamriga iyo xashiishada in guryaha hortooda lala soo fadhiisto ayaa shalay ahayd, yaa kaxeeyey wixii maaya. Waxaa shalay ahayd ina fariyaad sa dhulka la isku dilayay oo rasaasi laysa dhacayay oo dhibkiisa ka seexa weyne, yaa kaxeeyey. Fadliga Ilaahay ka sakow, kumay tegin ciyaar, dadaal weyn iyo fikir weyn iyo soo jeed weyn ayuu boolisku geliyey, taasuu Ilaahay ku kaxeeyey. Waxa kale boolisku ka shaqeeyo lama sheegi karo, laakiin wuxuu maan soo qaadanayaa inta yar ee imika dadku maaragtay indhahooda qaban karta ayaan soo qaadanayaa. Boolisku dembi dhacay buu ayuu qabtaa, dembi soo socdu ka hortagaa, mid tegay buu ka daba tagaa. Boolisku shuruucdu socodsiiya boolisku. Waxaan arkay annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo majalo si ay booliska ula shaqeeyaan, dad tiro yar oo dhalinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan ceeba u raadiyaan dhaliila, annagu waynu ognahay dadka ujeedooyinkooda, inay doonayaan rule of law inuu lubo, inay doonayaan shuruucda la socodsiin iyo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Kuwan caayayay booliska, caayayay booliska wax ka sheegsheegaya, eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, buu xaale cay kaale eedhe dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. Madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. Markii adeer shalay hablaha la kufsanayay ee hantida la dhacayay ee ragga la leenayay dadka la xasuuqayay, adeer annagaa u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay dhiigaygana u shubnay. Ninkii cid maantana nagala inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaan u soo dagaalamayna aanu ka midha dhalino, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa booliska dhaliilaya caayaya dhaliil maahe, dhaliisha waa la yaqaana si wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. Kuwa doonaya shuruuc inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh, shalay isku da baanu hayna markii la dagaalamayay dadka la leenayay dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo caruurta ku dhex jira laga yeeli maayo. Taa ciidanka boolisku khaladaad uu geli karaa, waana la dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada lahayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa.
laakiin waxaanu iska cad xeerar baanu leenahay ninka qaladka gala isagay u taala waan leeyahay imikaarida ka hor leeyahay ciidanka oo dhan baan gaarsiinayaa horaan u sheegay tallaabooyin baanu hore uga qaadnay ninka qalad gala tallaabada ku haboon baa laga qaaday ma lihin qalad ma geli karo waanu geli karaa dhaliilla waanu yeelan karaa shaqadaana keenaysa qaladaadka shaqadaanu haynaa keenaysa 24 saacadood dadkii baanu xilay jirnaa dhiikana toosinayana ina dhaliilayana waanu ogolaha nidaamka ay leedahay iyo itiga ay leedahay ha soo maro sidaasaynu ku guulaysanaynaa wax ku noqonaynaa sharaf ku yeelanayna ugu dambayn waxaan idin ku dardaarayaa wixii aynu halkaa ka baranno inaan furino waxaan idin ku dardaarayaa doorashadu way hawl badantay aada bay u hawl badantay inaynu waxaa fahamno xisbiyada dhexu noqonno hawlaheenna guud ahaan aynu foojignaano maaragtay khilaafaadka halkan u xilalka ka barnoona aynu ku dabaqno waxaan idin ku dardaarayaa bil ramadaan baynu joognaa 10 dambeynu gelaynaa inaynu ilaahay ka cabsanno ilaahay dembi dhaaf weydiisanno ilaahay amniga inay noo dhammaystira weydiisanno ilaahay doorashada inuu si nabadgelya inoogu rido weydiisanno kuwa naarta ku xoreeya ilaahay inagu dira inaynu weydiisanno salaada iyo soonka innagoo gacantaana nabadgelyada ku ilaalinayna gacantaana cibaadada ilaahay iyo bisha ramadaan inu ka faa'iidaysano gacantaa kalenaynu ku qabanno ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay bisha ramadaana kuwa naarta ku xoreeya inagu daro innaga iyo waalidkeena iyo muslimiinta oo dhan waddankeennana abni iyo barwaaqo ilaahay inooga dhigo doorashana nabadgelyo ilaahay inoogu rido maaragtay COVID-19 kan iyo cudurada xunxunna ilaahay markii horeba wuu inoo fududeeyey ilaahay inaga kaxeeyo oo waddankeena ka tirtiro caalamka oo dhanna ilaahay ka kaxeeyo sidaasaa inoo ballana soomaalidu waxay tahda xabaal iyo ninkeed loo kala tig nimanka halkan ka hadli doonaa ee waxidan bari doonaa cadcad iyo qoladeennanba macalimiintii innagaa laynooga tegayaa shaqadan waa inaynu arintaa weelaynaa qaadanaa dadkeenna si wanaagsan wax u baraa ku dhaqanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh